boqolaalka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo isugu jira haramcad iyo kuwa kumaandooska gorgor ayaa maanta soo gaaray magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadan iyo saraakiishooda waxaa si diiran magaalada beledweyne ugu soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada qalabka sida madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Kabtan Maxamed Xirsha taliyaha ururka 8aad guutada 18aad ee ciidanka gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in beledweyne ay u yimaadeen sidii bulshada gobolka Hiiraan looga dulqaadi lahaa maleeshiyada Al-Shabaab ee dhibaatooyinka ku haya shacabka la daala dhacaya duruufaha ay abaartu sababtay. Ilaahay baa mahad leh na keenay deegaankeena iyo dhulkeena Soomaaliyeed aan u imaanay. Waxaan rabaa dabcan waxaan u maleynayaa ummadda Soomaaliyeed gorgor way taqaanay, gorgor bulshaday ka imaaday, bulshadayna u imaaday. Waxaan u imaaday waxay tahay gorgor inay ummadda Soomaaliyeed cadowga iyo maaragtay dadka dhibaateysan ee dhibaateeya ee cadowga Al-Shabaab inay ka dulqaato. Dabcan sidaad u taqaaniin baad ogtihiin gobollo badan oo Soomaaliya ay ka dulqaadeen cadowga Soomaaliyeed ay ka dulqaadeen ayay qayb ka tahay. Dhulkaani waa dhul Soomaaliyeed, cadowgana dhulka laga xoreynayay Al-Shabaab ayay qayb ka tahay. Dabcan annaga gorgor ahaan waxaan u aasaasannahay oo aan u samaysannahay inaan cadowga Soomaaliyeed argagixisada iyo Al-Qaacidada iyo Al-Shabaab inaan meel walba ay joogaan aan ka nadiifino oo aan ka sifeyno oo ummadda Soomaaliyeed culayskooda aan ka dulqaadno. Mar walba waxaanu nahay ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed dhinacooda ayaanu nahay, dadka ay ku jiiftaan ayaanu nahay, dadka ay ku hurdaan ee mar walba ay ku faanayaan ayaanu nahay. Gorgor mar walba waxay garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed, mar walba waxay ayada taageertaa ay culayskoodii mar walba agaarkooda ka qaada cadowga Soomaaliyeed uu qayb ka yahay, qaybta ugu weyn uu yahay waa asagana uu yahay Al-Shabaab. Waxaan u maleynayaa deegaankani oo aan hadda joogno beledweyn quruxdaani iyo bilicdaani leh waxaa culaysku haya Al-Shabaab. Dowladdana dabcan iyo gorgor waxay u aasaasan tahay in Al-Shabaab inay meel walba ka dulqaato. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan cadowgaasi Al-Shabaab inaan ka dulqaadno ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkani beledweyne ee Hiiraan. Insha Allah haduu ila yiraahdo. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Yuusuf Dabageeda ayaa dowladda Soomaaliya kaga mahadceliyey ciidamadan ay u soo dirtay gobolka Hiiraan sidii shacabka Soomaaliyeed ay ugu dulqaadi lahaayeen maleeshiyada Al-Shabaab. Waa idin soo dhoweyneynaa, soo dhowaadaan dilaynahay Hirshabeelle, ku soo dhowaadaan dilaynahay gaar ahaan gobolka Hiiraan, ku soo dhowaadaan dilaynahay caasimadiisa beledweyne, ku soo dhawaadaan dilaynahay. Waxaan ognahay dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ciidankii sharafkiisa soo celiyay inay tihiinaan ogahay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waxaad ka soo marteen, aan ognahay. Gobollada Soomaaliyeed inta ugu badan dadkii soo xureeyey ama cadowga Soomaaliyeed ka saaray inay tihiinaan ognahay. Waa idiiga mahadcelinaynaa, waa idiigu hambalyaynaynaa. Waxaan idin leynahay kiinnii dhintana Ilaahay janna ha geeyo, kiinnii noolna Ilaahay sharaf adduunka ku siiyo, saasna waa idiigu ducaynaynaa. Soo dhawaadaan idin leynahay. Gobollada Soomaaliyeedood hore uga soo shaqayseen ood cadowga Soomaaliyeed kala soo tacaasheen, sharafta dowladnimadood ka soo celiseen iyadoo gacanta ka baxdo cadowga Soomaaliyeed gacanta ka bixiyey, dowladda Hirshabeelle inaad ka soo celisaan gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne oo caasimad u ah. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle, magaalada Beledweyne.